Ibrahim, velkommen. Bismillah. Alhamdulillah. Wa salatu wa salamu ala rasulillah. Sallallahu alayhi wa sallam. Damaan mudan yaal imarwayin. Dadka halkan yimid. Damaan tiin waxaan idin leenahay velkommen. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inta kadib waxaan idin kaga mahadcelinaynaa ajibitaankii aadna soo ajiibteen, yeeritaankan idin yeernay inaad halkan timaadaan. Adinka oo howlihiinnii iyo waqtigiinnii ku soo keenay inaad halkan ka soo qayb gataan xafladan, runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta in aan joogno lokaalkii dhowrka sano soo socday furitaankiisii. Sidaa darteed waxaan idin leenahay waad mahadsan tihiin, soona dhowaada insha allah. Waxaan rabaa in aan wax yar isdul istaago lokaalkan iyo marxaladda uu soo maray iyo waxaa loo aasaasay iyo ujeedada, inkastoo aad wada ogtihiin ujeedada loo aasaasay. Waxaadna mataqaanaa ka raalli noqonaysaan meesha xoogaha hawadu waa kulusha, waa samar, marka hala raallaado insha allah. Sida mataqaana xiriiryaha uu sheegay, Tawfiiq waxaa meeshaan Activity Center waxaa la iibiyey 2018. Ra'yiga iyo balan laagana waxa uu bilowday 2015. Intaasi waxa weeyaan bifadlillaahi wa ixsaanihi, dhaqaalihiisa iyo ujoodooyinka mataqaana lagu fuli lahaa iyo fikradahaas ayaa socday. Marka maanta oo ah 2021 bishii Juun, waxaan ku faraxsanahay aniga kaleedar ahaan in maanta aan nasiib u yeeshay wixii socday inaan maanta fura, ilaahayna waan ugu mahadcelinayaa. Marka intaa ka bacdi, ikhwaani, waxaan idin leeyahay howlkan sida mataqaana la sheegay ee wiilkii hore sheegay waxaa iskale ungdum oo baan meel kasto ay ahaataba. Dadka ungdum iyo baanka Tawfiiq hoos jooga ee dadkiisi ah ayaa lokaalkan iskale, dadkiinan meesha fadhiya iyo inta maqan waa laga rabaa inay ilaaliyaan waxa loo aasaasay ee juhdiga la geliyey inay ku ilaaliyaan, taas oo ah waxyaalaha ummadaha ay ku hortagaan. Marka caruurteennii iyo dhallinyarteennii iyo waayeelkeenni waxa weeyaan waa meeshii lagu xanaaneyn lahaa dhaqankii iyo mataqaan integreerinkii iyo waxyaalaha wanaagsan loogu sheegi lahaa. Marka aan mataqaanaa ka hadlo, waxay ka kooban tahay meeshaan 11 fasal, xafiis iyo bowser room oo macalimiinta iyo ay fariisanahayaan iyo qol weyn oo loogu talagalay dadka soo booqda inay fariistaan, oo aan mustaqbalkan rajaynayna inaan dhigno waxyaalaha activitateka ah training mushiina inaan dhigno si markaa dadkaasi meesha jooga ay ugu jamacsadaan. Marka runtii waxaa la dhihi karaa halkan in ay tahay academic ee dadka meeshaan mataree Tawfiiq dadkooda ay ugu faa'iidi karaan maskax wanaagsan. Dad waxaan leenahay dad akademik ah, dad waxaan leenahay ka mari dhali kara waxaa loogu talagalay halkan. Marka waxaan leenahay arrinkaasi dadkiinaan halkan jooga oo rag iyo dumar leh, dhallinyaro leh, waa dadkii mirahaasi iyo ujeedooyinka loo aasaasay meeshan dadka ugu faa'iidi lahaa. Runtii waxyaalahaasi ayaa loogu talagalay iyo wixii markaa baahi oo ummadda usoo mataqaanaa waqtiga la zaman kastaba, bil kastaba, maalin kastaba waqtiyadu waa isbedelaan. Marka saldhiggeeda waxa weeyaan dhallinyarta iyo caruurta dadka Tawfiiq inay halkan ka faa'iidaystaan wixii markaa baahidooda ah. Runtii kelimadda ma sii dheerayn karo, waqtiga kulul dadkuna mataqaanaa waxa weeyaan samaraa la joogaa. Ujeedooyinka markaasi waxa weeye
waan dadka aan ku boorinayaa dadka Soomaaliyeed hanti wanaagsan ee dadkooda anfacaysa meeshaan ilaahay subxaanahu watacaala gacantiinu geliyay. Marka waxaan leenahay qalbigu ha la mideeyo, ummadda ha la mideeyo. Nin kastoo maanta jooga waxa weye mas-uuliyad baa amaam allaha iyo dadka hortiisaba ka saaran. Marka ninkii asaga kitaabkiisa kala noqdo kitaab madow iyo ninkii kitaab cad kala noqdaba. Marka waxaan leenahay waxa weeye nin kastana quluubta wadnaha ku jirtaa waxaa mataqaana qofka mataqaana ka tarjumahayo. Marka anigu kaleedar ahaan waxaan tala kusoo jeedinahay ummad yahay mataqaana midooba arrinkan hadda tawfiiqkan waa iibiyey, waa dhammaystiray. Haddana meelo kale mataqaana biideelada kale waxaan ku rajo weynahay in aan meel sidaan oo kaleenta ah inaan ka dhisno. Marka waa la guuleysanayaa haddii dadku la midoobo, haddii tafaraara ku dhacaasa waxa weeye guuldarro waa imaaneysaa. Marka waxa weeye kelimadayda ha loo midoobo, in ummadda la badbaadiyo, ummadda wax loo sheego, dalka aan joogna sidii dadku ay ugu dhaqalahayeen, marka in dadku mataqaana lagu hogaamiyo. Marka kelimadayda waxaan ku soo gaabinayaa, aad baad u mahadsan tihiin intiini mataqaana kasoo qayb gashay iyo intii ku mataqaana nagu taageertay dhismahan, qayb kasoo gacan ka soo geysatay iyo intii kusoo duceysay iyo intii niyadda wanaagsan mataqaanaa la timidba. Aad baad u mahadsan tihiin. Kelimadeedina halkaasaan kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.